قلبي لي تبتل صياما دعاء الصلاة حياتي مع الله أجمل مع الله تحلو الحياة وقلبي لي تبتل صياما دعاء الصلاة بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أما بعد إلهي سبحانه وتعالى مهات إسكاله مالمها النوى فجيي إن أنصونا إلهي سبحانه وتعالى هنغا أقبلو وحن صودني مالمها أودن وأن لن وليني قصدي نبي موسى عليه الصلاة والسلام بلو كذا إن شاء الله تعالى إلا دمات كذا إنت أنك قارنو بشر بركيس رمضان كان أنسل قارد دونو walaahan markoo aan ka codsanay in waxyaalaha ka faa'iidaan ay quraan sababtoo ah qisadan sababta u sheegana ma ahan qisal iska sheego bal waxay tahay un barqaadasho iyo casharada aan ka faa'iideeyno in aan qorno iyo wixii la mid ah waxaan maraynay in ilaahay subxaanahu wa ta'aala nabi muuse uu la hadlay isla markaana uu tusay mucjizooyin mucjizooyin baa nabi muuse calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo fircoon iyo qoomkiisa faasiqiinta ahaa oo ummadda ku xadgudbi jiray iyo wixii la mid ah uu la hortago si ay u rumeeyaan kadib ayaa nabi muuse calayhi salaatu wasalaam ilaahay la hadlay wuxuu dhahay waxay tahay uu ducaystay fursadda oo ilaahay kula hadlay buu ka faa'iidaystay ayuu wuxuu dhahay waxay tahay qaala rabbi ishrax lii sadrii yacni nabi muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa waxay tahay ducooyin oo loo baahan yahay inaan aniga iyo adiga aan xifdino mar kastana dhibaato iyo waxyaala nagu adkaatane aan akhrisano buuna barayaa nabi muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sugan yahay xaalad loo waxyoonaya ilaahay buu wax ka codsanaya wuxuu leeyahay rabbi ishrax lii sadrii ilaahayow laabtayda ii waasici wayassir lii amrii umuurteedana ii fududee aan dul istaag labadaas aayad baa waxaa isleeyahaybo u baahan casharo inaan ka barano sababtoo ah nabi muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuuna barayaa waxay tahay marka aan ducaysanayno mar kastoo inaan duco toos u bilaabin bal ilaahay aan gacmaha u taqaanay rabbi inaan ahno aa loo baahan yahay bal nabi aadam calayhi salaatu wasalaam markuu qaldamay xitaa muxuu dhahay ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن يعني ولو بهي ما كستو أدعيسني سيد كو بالله الدعاء هذا ربي وكلمة معجزة بدن تجاوي ما أنت ما كإله ويديسني سيد ما أنت نحب إله ويديسنا إله بأم بهن هاي لذلك دعاء كو بالله ربي معجزة بأكيد أنت وحأكيد الدعاء إن لا أخبر أيات أكيد أنت waxaad arki doontaa waxay tahay faraj aada meelo badan ka filan in ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu furay ilaahay subxana wa tacaala muminiinta muxuu dhahay waminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaab annaar maxay leeyihin rabbana ayay leeyihiin yacni rabbana waa duco mucjizo badan ilaahay nabiyada marku ka shakina oo dhan duco kasta qur-aan badanaa ku jirto yacni ilaahay rabbana nabiyada oo dhan waxay ku duceysa jir rabbi ama rabbana lidaalika ku duceyso markasta odada ku bilaaba rabbi nabi muusena uu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam rabbi ishrax lii sadrii ilaahay laabtayda ii waasici laabta haddii la waasiciyo lana ibni aadanka dareemihiisa iyo laabtiisa haddii la waasiciyo ilaahay subxaanahu watacaala uu waasiciyo uu sugo dhibaato wula kulmaya wax loo baahan dulqaad baa loo baahanya in laabtaada la furo maaha laabta haddii culus tahay ay isku cakiran tahay oo gudaha aa ka dareemaysa dayiq ama ciriiri iyo dhibaata ka dareemaysid banaanka mahma wanaag aa muujisid wanaagagaa farxadaada farxad mana qadiiso laakiinse ilaahay subxana taala markuu dhahay muxuu dhahay nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam farxaddiisuu ka sheekeynayay alam nashrax laka sadrak laabtiisa ayaa la waasiciyey laabtiisa sabarka ayaa lagu waasiciyey waxaa lagu waasiciyey wanaaga waxaa lagu waasiciyey inuu waxyaala qaarkood uu xamili karo waxaa lagu waasiciyey waxay tahay inuu waxa uu sheegaya ilaahay subxaana watacaala asiga uu aaminsiiyey marka koowaad markuu asiga uu aaminay laabtiis ay ku waasici naqatay in ilaahay subxaana watacaala maahane ilaah kale lagu caabudo xaq aysan jirin kadib ayuu ummadda kale u tagay kadib ummadda kale way aqbaleen sababtoo markay nabi maxamed ay arki jiraan waxay dhihi jiraan ninkan ma aha nin beelnow ah nin saadiq ayuu egyaa wejigiisa wixii lamid a lidaalika mar kastoo weydiiso adiga ilaahay subxaana wa tacala markaad arrin aa rabta inaad samaysid ilaahayo laabteeda waasic ka dhig
laabta in waasac laga dhalo lagu sugo dhib markaasta meelaha ay adag tahay sababtoo uu leeyahay rabbi sharaxlay sadri markii loo soo hadal qaaday fircoon sababto fircoon waxaa lagu yaqaanin oo dilaa ah dilaa waxay tahay yani hadalkiisa qofkii khilaafaba seefta iyo hubka madaxiisa ayay ahaat lidaalika xiliyad adag adig aa la kulantid noloshaada ku ducayso rabbi sharaxli sadri kadibna waxaa dhahdaa waxay tahay wayassir lii amri ilaahay umuurteeda ii fududee waxaa loo baahan yahay qofka raba inuu meelo caqabadaha uu ka gudbo inuu mar kasta qaato umuurta ama xaaladaha meesha ugu fudud ha iscakrinin ha isdhibin dhibaata ha isgelinin marka qaarkood waxaa dhici karta waxay tahay inaa adi dhibaato isgelisid may umuurtaas si laguu fududeeyo qaado waxyaalaha fudeedka ah wado culays badan ha qaadanin taas baa ilaahay subxaana wa tacaala nagu barayaa nabi muuse calayhi salaam uu ku ducaysay yafqahuu qowlii yani in caarkiisa subxaana uu toosiyo hadalkiisi loo fahmo isla markaa uu la hortago birito fircoon dulmigay dhibaatada waday taa ayaan ka baqaynaa ducooyinka uu ku ducaystay nabi muuse calayhi salaatu wasalaam aan ku ducaysano waa ducooyin qur-aan ku soo aroray isla markaasi nabi muuse calayhi salaatu wasalaam ina barayo ilaahay subxaana wa tacaala yacni uu ku khatimi doona qad ujiiba dacwatakumaa markuu ducadaas ku ducaystay waaba laga aqbalay sababta lagu aqbalay ma taqaan annaga waa ducooyin saadiq ah waa ducooyin qof kasta u baahan lidaalika ducooyinka ku ducayso ducooyin lagu ducaystana waxaa ugu fadli badan ducooyinka ku soo aroray qur-aanka kariimka nabi muuse waxyaabaha uu ina baraya waxaa ka mid ah waxay tahay in mar walba ilaah subxaanahu wa tacaala aan waxaan weydiisano xitaa ilaah subxaanahu wa tacaala ramadaanka markuuna amray kadib wuxuu ku xijiyey waxay tahay uu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan adduunkayga hadduu ikaa weydiiyo nebi moxammedow waxaad ku dhahdaa fa innii qariib aniga waan dhowahay samada way fog tahay soo ma ahan haa sax samada yacni aad iyo aad ba u fog tahay laakiin ilaah subxaanahu wa tacaala aad iyo aad buu u dhow yahay sababtoo ah ilaah subxaanahu wa tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum ilaah subxaanahu wa tacaala meel walba aan joogno wuunala jiraa wuuna maqlaa wuuna noo jeedaa ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan waan ajiibaa marka wax lii weydiisto marka la ii waco ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waan ajiibaa sababtoo ilaahi subxaanahu wa tacaala qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay bal ilaah wuxuu leeyahay udcuunii waxay weydiista astajib lakum dadka haddaa maanta waxaa weydiisid way xanaaqayaanba laakiin ilaah wuxuu xanaaqayaa ma taqaanaa haddii aan wax la weydiisan ilaah subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaa adduunkiisaoo gacanta u taaganaya yacni ilaah subxaanahu wa tacaala oo aanan siinayn ilaah wuu ka xishoodaaba in ilaah subxaanahu wa tacaala markii gacanta loo taagto gacantaado ebera in ilaah subxaanahu wa tacaala uu ku diro ilaah subxaanahu wa tacaala wuu ka xishoodaaba haddaba xilliyo waxaa jirta ilaah subxaanahu wa tacaala dacooda uu ajiibo waxaa ka mid ah ma taqaanaan xilliga afurk dadka dhan maanta o dhan waa soomneed yacni cuntadii waa lagu soo dhigay aadaanka ayaad maqashay markaas ka faa'iidayso oo ducayso ilaah subxaanahu wa tacaala wax weydiiso markaas ducada waa la ajiibaa bishan khaasatan waa bil ramadaan habeenkii salaatu leyl ayaa u kacayna taraawiixda taraawiixda marka aad tukanaysid ragacdooyinkaas gurigaa marka ku tukanaysid wix la mid ah meelba ku tukanaysid ilaah subxaanahu wa tacaala wax weydiiso ducada waa la ajiibaa habeenkii marka maalmahan aan ka faa'iidaysana insha allahu tacaala aad walaa idmo mar walba maxaad u aamusaysaa ilaah subxaanahu wa tacaala wax weydiiso ilaahay asaa og xilligu uu ajiibay xilliga istijaabada ay tahay adi ma ogid wax weydiisa mar walba adigoo shaqada ku jira ilaahayow dembigeena dhaaf ilaahayow noo naxariiso ilaahayow iyo wix la mid taa o dhan arrimahaas oo dhan aan ku dadaalno insha allahu tacaala ku qooxay bishan barakaysan ramadaan ducada aduu ilaahay idmo ilaah subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha naga wada aqbalo soonkeena aamiin